dad iminka meeshii markaan soo istaagnay aanu ku yugi soo galnay aanu dir Ilaahay u soo galnay sheekadii waxay noqotay in xaafad xaafad loo kala kaco xaafad samaran loo kaco xaafad Cumar Aadan loo kaco xaafad kale loo kaco reer Cabdi loo kaco xaafad kale loo kaco anagu cidna ma nihin cid Ilaahay baanu nahay waxa weeyi haayo waxa weeyi qabyaalad in wax lagu bixiyaa waa xaaraan dadka in la maseeyo oo wax masaa la siiyo weeyaan halkan oo farxadda dawladda hoose ee degmada Wajaale waxa saaka isku yimid kumanaan ka mid ah dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Wajaale kuwaas oo cabasho ka muujiyay raashin halkan lagu qaybinayo ay sheegeen qayn qaab qabyaalada loo qaybinayo waxa weeyi haayo waxa weeyi qabyaalad in wax lagu bixiyaa waa xaaraan dadka in la maseeyo oo wax masaa la siiyo weeyaan laakiin waxa weeyaan halka gulub gulub loo qoro in walba intiisii uu garanayo qoro halka waxa ku jira khalad weyn waxana weeyaan dadku uu wada baqtiyaa uu wada baahan yahay waxaan baahnay inuu ku yar yahay Wajaale waxa weeyi gudoomiyuhu inuu dadka si xaq ah u eego weeyaan oo si xaq ah wax u siiyo walaalo anagu waxaan nahay dadkan cidi ka xigi dawladda hoose ee la jaarka ee dad jilicsan leh ee dad agoomaa leh ee cidi qorin ee masaakiin leh ee qabyaalad lagu qorayo anagu cid Ilaahay baan nahay cidna ma ihin cid Ilaahay Ilaahay baan ma maqan waxaan leenahay dadka qabyaaladaha laga daayay dadka muxsiniinta ha ka xumaynina dadkii soo dirtay wax dadkii wax soo dirtay muxsiniinta ha ka xumaynina walaalo Ilaahay ka baqda hoos u eega agoomaha wajacaadka iska daaya agoomaha iyo reer warsada garayaan sidaas ku soo tilmaam asaha raashinka la qaybinayo waxa qaybinaysa hay'ad baa keentay dadka danyarta dadka jilicsan leh dadka agoomaha ee dadka deeqad u sii jilicsan leh ayaa loogu talagalay dad iminka meeshii markaan soo istaagnay aanu ku yugi soo galnay aanu dir Ilaahay u soo galnay sheekadii waxay noqotay in xaafad xaafad loo kala kaco xaafad samaran loo kaco xaafad Cumar Aadan loo kaco xaafad kale loo kaco reer Cabdi loo kaco xaafad kale loo kaco anagu cidna ma nihin cid Ilaahay baanu nahay dawladda iyada iyo dadka iyagaba waxa iyo cidii raashinka wadiba waxaanu ku codsanaynaa hadaanu danyartii magaalada tag Wajaale nahay gaar ahaan aanu nahay xaafad garoon oonu ku soo jeedno meesha raashinka lagu bixinayo aanu tallaabo u jirno oo aan dawladda hoose waxba aanayna walaalay naga xigin waxaan u baahanahay dadka danyarta ee agoomaha ee nagu dhex jira in loo keeno raashinada loo keenayo oo aan la gelin raashinka qabiil waxaan ka codsanaynaa anagu xaafad xaafad garoona gudina malihin odayna malihin wax noo doodiyo wax aqoonta iyadii masaakiinteeda toona u dooda malihin waxaan ka codsanaynaa dadka maanta dawladda haysata gudoomiyuhu ka mid yahay in xaafad garoon loo sameeyo wax maanta hoos u eega danyartooda iyo agoontoodaba iyo masaakiintoodaba sakiriyeen Ibraahim telefishinka CV ee gobolka Gebdi واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بس واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها